أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimada ee calaansida media fadlan aadan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furuuda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo qamisa qodob xasaasi ah ina soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan taliyihii asluubta shalay weeraray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu raali gelin buuxda siiyo ciidanka asluubta hadal la yaabay ayaa ka soo baxay taliyaha asluubta kadib markii shalay ciidankiisa ay weerar xoogan ku qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud kadib shaqaaqadii shalay ka dhacday meel ku dhow xarunta maxkamadda gobolka Banaadir oo lagu rasaasiyay gaari oo la socday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay taliyaha asluubta taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya General Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo saxaafadda maanta la hadlay ayaa sheegay in ilaalada Xasan Sheekh ay rasaasta bilaabeen sida uu warka u dhigay sidaasna uu shilka ku dhacay shalay maqribkii raali gelin ayuu siiyey maantana asiga ayaa taagan Xasan Sheekh oo soo raali geli ciidamadii asluubta kadib falkaasi markii uu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno la socday ayaa si nabadgelyo ahay u hormaray waddadii lagu rasaasiyay hadalka dambe ee lagu tirtirayo raali gelintii ay bixiyeen asluubta waxa uu sababi karaa culays kale iyadoo erayo adag uu adeegsaday taliye Mahad maanta markii uu saxaafadda la hadlay si kastaba ha ahaatee war saxaafadeed ay shalay qabteen raali gelin xoogan ayay bixiyeen maantana waxa uu taagan yahay waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud raali gelin bixiyaa wararka qaar ayaa sheegaya taliyaha shalay markii uu raali gelin bixiyay in isla markiiba filo Soomaaliya laga soo canaantay isla markaasina iminka lagu qasbay in Xasan Sheekh iyo ciidamadiisa ay raali gelin buuxda siiyaan ciidamadii asluubta ee shalay ayaga rasaasta ku furay Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale waxaa magaalada Jowhar gaaray ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble wafdi uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Roble ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano iyo wasiirro badan waxaana ka mid ahaa wasiirada wasiirka warfaafinta wasiirka gudaha iyo wasiirka gargaarka sidoo kale Cali Guud Laabe oo hadlay ayaa sheegay waxaan maanta magaalada Jowhar ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hoggaaminayo ayuu yiri waxaan soo kormeernay qaybo ka mid ah xaafadaha iyo hareeraha magaalada oo ay go'doomiyeen fatahada wabiga shabeelle ayuu yiri Cali Guud Laabe si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare Roble ayaa halkaas u tagay inuu soo indheeyo xaaladda ka jirta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle dhinaca kale mid ka mid ahay qodobadii ay ku heshiiyeen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo waqtigiisii ku fuli waayay isla markaasina gebi ahaanba dib u dhacay qodobkii ugu horreeyey ee ka mid ahaa qodobadii ay 27-dii bishan May ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya duqa Muqdisho iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ku fuli waayay waqtigii loogu talagalay qodobka ku fuli waayay waqtigii loogu talagalay ayaa ah qodobka ku saabsan xalinta dooda ka soo laabatay guddiyada doorashada waxaana heshiiskii ay kala saxiixdeen dhinacyadu ku xusnaa 3 maalmood lagu soo gudbiyo xubnaha guddiyada doorashada ee tabashada laga qabo kadibna guddi uu u saaro ra'iisul wasaare Roble iyadoo guddigaasna loo qorsheeyay in 2 maalmood gudahooda ay ku soo gudbiyaan ciddii soo magacaawday si ay u keenaan beddelkooda laguna qanciyo 2 maalin gudahood waqtiga loogu talagalay fulinta qodobkan oo ahayd muddo 5 maalin ah ayaa ku ekeed 17-kii bishii dhammaatay ee May waxayna darad guddigii uu arrintaas u saaray Roble shaaciyeen magacyada 67 qofood oo dood laga keenay waxaana weli sii dhammaan in guddigu uu xubnaha baaritaan ku sameeyo kadibna dib loogu celiyo ciddii soo magacaawday si loo beddelo hawsha u taalla guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaare Roble ayaa laga yaabaa inay sii qaadato waqti dheeri ah oo aan si rasmi ah loo ogeyn waxayna taasi saameyn ku yeelan doontaa muddadii ay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ku heshiiyeen in doorashada lagu qabto oo ahayd 6 maalmood gudahood dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in doorashada Soomaaliya ay ku dhici karto 6 ilaa 7 bilood marka la fiiriyo duruufaha dalka ka jira iyo waqtiga ay u baahan tahay in lagu xalliyo doodaha ka imaan doona doorashada xubnaha aqalka sare iyo aqalka hoose oo ah meesha ugu badan ee uu loolanka doorashada ka dhici doono dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan qanacsan maadaama dalka uu galay doorasho waxaana la qiyaasayaa in aysan dood weyn ka imaan waqtiga ay qaadanayso qabashada doorashada marba haddii uu dalka galay jawi doorasho oo deggan horeyna loo soo bartay in doorashada ay dhaafto waqtigii loogu talagalay haddaba qodobkii uu waqtiga ka dhacay ayaa ahaa tubta xalinta khilaafaadka guddiyada maamulka doorashada golaha wuxuu go'aamiyey iyadoo la tixraacayo soo jeedinta guddiga farsamo baydhabo in xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya loo soo gudbiyo xubnaha guddiyada maamulka doorashada ee 2 heer ee cabashadu ka jirto muddo 3 maalmood gudahood si loo beddelo waqtigu wuxuu ka bilaabanayaa markii ay madaxda golaha wadatashiga qaranka saxiixaan heshiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markii ay soo gaarto xogta xubnaha cabashada laga qabo
una xaqiijo cadeymaha xogtaasi wuxuu u gudbinayaa cidii soo magacaawday si loo keeno bedelkeeda loona faafiyo muddo laba maalmood gudahood ayuu ahaa qodobkii hore loogu heshiiyey fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xildhibaan la socday xasan sheikh maxamuud oo ka hadlay isku daygii dilay ay ka badbaadeen asiga iyo sanbaloolshe sidoo kale xildhibaano badan oo ka hadlay weerarkaasi wasiirkii hore ee amniga gudaha cabdirasaaq maxamed oo sidoo kale ah mudane ka tirsan baarlamaanka oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii la socotay kolonyadii la xabadeeyey ee madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheikh maxamuud ayaa ka hadlay arrintaasi cabdirasaaq ayaa isku day dil ku tilmaamay rasaastii ay ku fureen ciidamada dowladda kolonyo gawaari ah oo la socotay xasan sheikh maxamuud xilli ay marayeen agagaarka xarunta maxkamadda gobolka banaadir ee degmada xamarweyne waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ka dalbaday in dhacdadaasi uu ku sheegay isku daygii dil ee ka dhanka ah madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheikh maxamuud ku sameeyo baaris deg deg ah waxa uu yidhi rooble waa inuu baaraa isku daygii dil ee ka dhanka ah madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheikh maxamuud taasi oo dhacday shalay galab aniga qudheyda waxaan la safrayay madaxweyne xasan sheikh maxamuud waxaanana wehelinayay taliyihii hore ee nabadsugidda nisa master sanbaloolshe waa daandaansi aan la aqbali karin oo ka dhan ah madaxweynihii hore ayuu yidhi xildhibaanka sidoo kale dhacdadan ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo ay ka mid yihiin mahad salaad iyo axmed macalin faqi mahad salaad ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha laga rabo tallaabo deg deg ahi oo ka dhan ah arrinta lagula kacay madaxweynihii hore ee soomaaliya isagoo dalbaday in sharciga la hor keeno ciidamadii rasaasta ku furay madaxweynaha iyo raggii la socday ciidamo ku sugan agagaarka maxkamadda gobolka banaadir ayaa shalay galab rasaaseeyey madaxweyne xasan sheikh maxamuud ra-iisul wasaare rooble waxaa looga fadhiyaa in uu tallaabo deg deg ahi ka qaado sharcigana hor keeno ciddii ka dambaysay weerarkaasi xildhibaan faqi ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday xasan sheikh maxamuud oo noqonayo midkii saddexaad ee lagu beegsanayo iyada oo dhowaan xal laga gaaray xiisadii ka dhalatay doorashadii dalka islamarkaasina looga baahan yahay in dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan ra-iisul wasaare rooble uu arrintaasi deg deg ugu soo jawaabo si kastaba rasaasta lagu furay kolonyada madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaysan ka dhalan wax khasaare ah kadib markii uu madaxweynihii hore amray ilaaladiisa gaarka ah inay isxakameeyaan si looga baaqsado iska hor imaad dhimasho badan halkaasi ka dhalisa si kastaba ha ahaatee rooble ayaa looga fadhiyaa jawaab degdeg ah dhinaca kale guddoomiyaha aqalka sare cabdixaanshe cabdullaahi ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta u gudbiyey xubnihii laga sugayey ee guddiyada doorashooyinka sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaare rooble guddoomiye cabdixaanshe ayaa magacaabay lix xubnood kuwaasi oo uu si rasmi ah ugu gudbiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta si qayb uga noqdaan guddiga doorashooyinka cabdixaanshe ayaa gudbiyey liiskani kow cabdishakuur daa'uud maxamed laba maxamed ciise heybe xalinta khilaafaadka saddex suleymaan caydiid cismaan afar cabdishakuur abiib xayir shan maxamed cali cabdilaahi magacaabista cabdixaanshe ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed madoobe uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta isaguna u gudbiyey xubnaha maamulka jubbaland uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka heer federaal heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka axmed madoobe ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay 12 qofood dhinaca kale madaxweynaha puntland saciida cabdullaahi dani oo asna rooble u gudbiyey xubnaha guddiga doorashada ee puntland wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdullaahi dani ayaa lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ku mateli doona maamulka puntland kuwaas oo gaaraya 8 xubnood warqadda uu madaxweyne dani ku soo magacaabay xubnahaasi ayaa lagula socodsiiyey xafiiska ra-iisul wasaare rooble iyadoo lagu caddeeyey in ogaansho ay ka haysato xafiiska madaxweyne farmaajo mudane ra-iisul wasaare waxaan halkan kula wadaagaynaa magacyada xubnaha puntland ku mateli doona guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani xubnaha guddigaasi ayaa kala ah kow cabdikariin muuse maxamuud laba muuse cabdiqaadir ducaale saddex axmed cabdi maxamuud afar caynaansha yuusuf xuseen shan caydaruus axmed faarax lix cabdirasaaq cabdulla faarax todoba farxiye xuseen maxamuud siddeed canab xaaji saleemaan warsame puntland jubbaland iyo guddoomiye cabdixaanshe ayaa noqonaya dhinacyadii u horreeyey ee qaata tallaabo lagu fulinayo heshiiskii maalmo ka hor lagu kala saxiixday magaalada muqdisho kaas oo meesha ka saaraya madmadowgii ragaadiyey hirgelinta doorashooyinka dalka dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka